jaamac madobe oo kamid ah xubnaha golaha deegaankee degmada berbera oo habeenkii xalay ahaa ka hadlayay kulan loo qabtay qaadan ururinta xarun haweenka maskaxda ka jirran lagu daryeelayo looga sameynayo deegaanka xawaalo tumaalood ee galbeedka gobolka saaxil ayaa ka hadlay xaaladda isbitaalka dhimirka ee berbera oo ku tilmaamay mid quusa dhinac walba marka laga eego isagoo eeda daryeel la'aanta dadka maskaxda ka jirana isbitaalkaasi ku jira iyo daayaca xaruntaasi dusha u saaray wasaaradda caafimaadka ee gobolka saaxil iyo maamulka uu jooga. Waxaan doonayaa un arrinta ku saabsan dadka waalan ee aan maskaxdoodu caafimaad qabani waa duruuf adag oo ka jirta dalka oo dhan ka jirta. Waa waxaa keenay in wasiirkii maaliyaddu 200 shilin oo recovery oo dadka xanuunsadee balwadaadka qaadka iyo duruufaha ku keena in maskaxdooda in dadka meelaha lagu xidhayo laga caawiyo. Laakiin waxaad moodaa duruuftaasi weli duruuf dhaqaale ahaan la jaan qaadaysa maaha duruufta dadka waalan. Maama jarno, waxaan ku dhiirigelinayaa intaa lagu dhiiran dhisme in la sameeyo in daraasaad ay ka sameeyaan mental hospitaliska Somaliland ee jira problemka yaalla halkan. Mental hospitalkii berbera ku yaalla haweenkuna meel bay ku jiraan, ragguna meel bay ku jiraan. Duruufta dumarku meeshay ku jiraan mid caqli caafimaad qaboo bila aadan ku samri kara maaha, mas-uuliyaddeedana wasaaraddii caafimaadka leh. Dhaqaalaha meesha yaalla iyo resourceka la geliyo iyo duruufta taallana aad bay u kala duwantahay. Halkan kliinka ka daawanaya baabuur qurux badan oo wanaagsan baa hortaalay. Mental hospitalkeena waxa laga yaabaa inaan maalintii gaadho gudhigu hor istaagin bris qaraxana lagu cuno. Horta waxaynu u baahanay sababtaan idiin leeyahay waxaa jiray study lagu sameeyaa, waxaa jiray inuu u baahanay inaynu ogaano dhibaatadooda iyo waxay u tadaawari weeyey. Duruufta dumarkuna totally way ka duwan tahay dooda. Waxaan uga soo noqonayaa duruufta dhaqaale wadankuna way hooseysaa. Sidoo kale jaamac madoobe waxa uu ka hadlay tuunada dhaqaale ee reer berbera lagu xidhiidhiyo iyo xaaladda dhabta ah ee taalla inay kala duwan yihiin, isagoo si gaar ah u xusay shaqaalaha dekedda berbera ee shirkadda DP Well u shaqeeya oo ku tilmaamay kuwa aan qaadan mushaharkii munaasibka ku ahaa. Waxaanu sheegay in 10 shaqaale ah ee muwaadinka ah ee u shaqeeya shirkadda DP Well iyo halka kaliya ee shaqaalaha ajnabiga ah ee DP Well shaqaalaheeda ka mid ahay ay isku mushahar yihiin, taasina ay tahay dulmi weyn oo muwaadiniinta laga galay. Isagoo shirkadda DP Well ee dekedda berbera maamushana ugu baaqay in shaqaalaha muwaadinka mushaharka loo kordhiyo, ka gola deegaan ahaana waxa uu tilmaamay inay usha ku hayaan dhaqdhaqaaqa shirkadda dekedda magaalada berbera maamusha. Berbera marka la soo qaadana tuhun dhaqaalo weyn baa jira oo taabanaya. Berigii hore dekeddu waxay lahayd ila dhaqaalo badan bay lahaan jirtay oo dekedda gacanta ku jirtay haamaha resource yaalay dowladdii waxba loo isu dhaafdhaafi jiray. Tiina imaka way soo koobanto baahida iyo duruufta berbera taallo oo dhani gacantii dowladda hoose ku soo ururtay. Haddii mental hospital la soo qaado, haddii dhaqtar la soo qaado, haddii iskuul hoose dhexe la soo qaado, haddii secondary la soo qaado, haddii mucaamad qur-aan la soo qaado ama hawda ku taalla ama meel kale aan ku taalle, riijigan gobolka yaala gacantii dowladda hoose ku soo ururay. Dhaqaale intaa leego xadiga intaa leeg imika duruufaha lagu sii wadaana way wada adkaanaysaa. Wax kastoo la sameynayaana sustainability-ga iyo jiritaankiisa muhiima. Waxaan doonayaa dadkii aynu wax nolosha inaga contribute garayn lahaa ee dhaqaalaha wax ka qayb qaadan lahaa tabarucaadka hablahan oo kale inoo bandhigayaan dhaqaalaha la tuhmayey lagu tuhmayey reer berbera ma yaallo. Taa waxaan idinkaga iftiiminayaa DP Well iyo dekedda berbera 1300 qof oo shaqaalaha bay inaga joogaan. Berbera mala waxa loo haystaa 5,000 qof inay inaga joogaan. 72 ajnabiya ayaa iyaguna jooga ka shaqeeya dekedda. 10 qof ee reer Soomaaliland ee dekedda ka shaqeeya iyo 1 qof oo ajnabiya isku mushaare. Duruufta taalla waa taa. Koror dhaqaale oo dekeddu intii dadka iyo dekedda badanayna raamin waxaynu raahnay dekeddu baynu nimanka ka karaynay, laakiin dadka kama inaan karayntee. Marka waxaan u baahanay duruufta dhaqaale dadka dekedda iyo dhulka ka shaqeeya inay sharaayikan dowladda iyo sheerka ay ku yihiin shirkadda DP Well iyo kuna inay u kordhiyaan mushaharooyinka shaqaalaha in loo kordhiyo si duruufta dhaqaale ee magaaladu wanaagsanaato.
haddaan dadku qurux badnaan oo magaalada iyo ummadu qurux badnaan mayso ta keenaysa dhaqaalaha inay cid kasta inagala qayb qaadato iyo magaalada roonaataada wataa waxaan u baahanahay qof walibana inuu haysto tafaahimka ah berbera resourcekoodu waa caynkii deked baa la sheegayaa haamaa la sheegayaa shidaal baa la sheegayaa laakiin maxaa inaga soo gala dadkeedna maxay ka qaataan intaa inaynu fahamkeeda niyadda ku hayna weeyaan qof waliba dhaqaale ahaan posishankaynu taaganahay ee runtaa la isweydiiyo weeyaan marka DP World iyo dowladeenoo joint venture ku ah dekedda waxaynu ka rabnaa oo dadkan reer berbereenu matelno matalaadoodaanu xildhibaanada mudanayaasha ku nahay in dadkaa loo kordhiyo mushaharooyinka oo ay mushaharka ay qaataan hadda kuma filna mana sahlayo markaad u eegto duruufta iyo cimilada ka jirta magaalada inuu dhaqaalahaasi ku filnaado mid kalena waan baraarujinayaa DPO iyo dowladdu markay qof shaqaalaynayaan weliba dowladda waxaan u leeyahay arrinta dekedda waxaa heshiis ku ah joint venture kuwa ku midaysan dowladda Soomaaliland iyo DPO qofka annaka marka shaqada laga heriyo cabashadiisa iyo weyna soo gaadhaa sharcina waa la mariyaa waxaan u baahanahay si taraasa oo dhexdhexaadimo ah qof kastoo dekedda berbera laga shaqaalaynayo in si taraas oo la yaqaano in loo shaqaaleeyo oona arrintaasina badbaadar ku jirin maxamed cabdillaahi soo fadhiistay star tv berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.